عسكري قان سره قوليد احمد جامع او كومق عدير دفع ايا دعوت كدانا شيخ عبد الرحمن محمد علي او عبد الرحمن دير كومق عدير او قد بيه محكمة دا قبل كامرودي جيح حافيز كحير الاليها قبل كامرودي جيح ايا وسارة دينتا ايا وقافتا سمال لان قوليد دفع وحاو تلفيشة كاريال فافاهين كسي اي دعوت داسي او قد بيه محمد جمعها شلوك طوله مساج سكيال مقادة هرقيسة كهالينين شاكت الشيخ نيكاسو رونتي سمي يارن كسور شي دين الاسلام كي يقفني ودا يدبا وددك كودي ريغلي ان تلابيغا قادان او واي كيد ان دوناي ان يهدو ددك سو ديلا غولد اركاسو اركي ان نفتدي نولشيدا هاليس كو تايدو لوغي وخا غوبلكا جيسكا افريكا رونتي كدعايا مساجسكي بركايسنا الهي لها لوغو تالغلين ددك لوغو وعديو وانا غل اسو سو جيدينا ارين سياسادات كغا هادلي وخانا اوغاد نينكي انو هاين 100% شيخ او ني سياسيا waa dadkan qadaraasiyada dawladda qaata ee qadaraaskii dawladda la xiriiray kutubta soo daabacay qaatayada qadaraas raacin aanu ahayn marka ka cadeysan hadallada aan ka hadlo arrimaha xuquuq insaanka iyo dadka masaakiinta aanu doodo waxaan qabaa anigu waxaan ka shaqeeyay inay tahay wixii ilaahay dadka faray ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu sheegay dadku inay wanaagna isfaraan xumaan iska reeban rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu sheegay qofka dulmiga sameeyay inaad gacanta ka qabataa dulmiga ama waa inaad uurka ka nacdaa ama afka wax kaga qabataa ama gacanta wax kaga qabataa aniguna afkan ka sheegaa dadka dulman baan wuxuu sheegaa qofkuna intuu diinta ku soo gabado dawladda uu ka tirsan yahay taageeray masaajidada ilaahay ka difaacana waxaan arkay inay arrinkaasi khalad weyn ugu tahay gifnay tahay sidaas daraadeed waxaan go'aansaday inaan maxkamadda gobolka Hargeysa iyo xafiiska xeeraalinta iyo wasaaradda diinta iyo qaafta u gudbiyo cabasho iyo dacwad ka dhana ninka si talaabo sharciga looga qaado waxaan u arkaa anigu aan u haysa dawladdu hadaan iska bari yeelin ninkan aqoon isku ma aanan lihiin waxaan nagama dhaxeeyaan inay tahay arrin dawladdu ku lug leedahay birigii hore dadka xuquuqsaanka u doodo runtii waa la xiri jiray laakiin in qofka ma aragtay loo soo adeegsado arrimo diini ah oo qofka leedahay diinta uu dagaal kula jiraa maadaama dawladdu wax ka sheegay waxyaabo tusaale soo qaatay caruurtii ee darbajiifka banaanka fadhiday ummada Soomaaliland oo ay ka naxday ee loo gurmaday ee maxkamadii rafcaanka laftigeedu sheegtay inaanay wax dambi gelinina caruur yar oo dulmanay ahay ayuu tusaale u soo qaatay oo waliba iyagii buu beenka sheegay in wasaarad bay shiideen iyo wasaaradda iyo booliska midkoodna aanu oran waa runtii waa la shiiday arrinkaasina waa arrin halisteed leh ciidaha ku faraxsanay soo dirteena way inay fahamtaa wadooyinkan oo kale haday furmaan cid walba way saameysaa xamarba 2016 waxa ay ka bilaabantay dadka xuquuq insaanka u dooday shacabka baa lagu bilaabay maalintii talaabo in laga qaado markii dambe meel walba way gaadhay marka arrinkan hadii la sakranayo waxaan arkaa inay khatar weyn ay leedahay tayn in xukuumadu sheekhaas qadaraas ka siisay maxaad ku cadeynaysaa waa public information tv-yada oo dhan baa laga sii daayay isna ma dafiri karo dawladda kutubta lagu soo daabacay magaca madaxweynaha ku soo baxay oo aan la shaacin oo aan loo tartamin oo guddiga qandaraaska la marin ayuu haasagu ninkii qaatay sababtu weyn u dagaalamayaana waa inuu danihiisa shaqsiga iyo qandaraasyada difaacana iyo masaajidada ilaahayna waa adeegsanay marka madaxtooyadu waa inay ama iska fogeysaa ama anigu madaxtooyadan u haystaa qoyskaygana saasaan u sheegay haddii wax isoo gaadhaan cidda ka mas-uulka kale waa ninkaas iyo madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliya geesta kale telefiisha kaariyal waxaa u suurta gashay inuu helo sheekha uu garyaqaan guuleed dacwadda ka gudbiyey sheekh cabdiraxmaan dheere waxaana sheekha telefiisha kuweeryal weydiiyey bal hadda sida uu u arko hadalkaasi hore uga yeedhay iyo weliba dacwadda hadda laga gudbiyey anu khudbadayda jimcaha shalay aan ka hadlay way duuban tahay cadaaladdaan ka waramaayey cadaalad dadku inaanay isku sii u arag ama dadku aanay istafsiir saxa ka haysan oo dadka qaarsinaan moodayaan baan ka hadlay cadaaladdu waxay tahay sharciyan baan ka hadlay cadaaladdii rasuulkaan ka hadlay sallallahu calayhi wasalam madax iyo majiye shacabba cadaaladdii nebiga in dib loo eego oo yacnaa la fahmo ayaan ugu baaqay waxaan ka hadlay anigu dadka xuquuqul insaanka u dooda qaar fara badan oo ka mid ihi in ay garab marsan yihiin shareecada inay garab marsan yihiin shareecada hadday tahay tii qisaasto kale iyo waxyaalahaasan carab ku dhuftay shaqsi mucayana anigu ma sheegin meel si dhow iyo si dheer midnaba uma sheegin ninkaas sheegasana ma aqaan magiciisuna waa imika halka hadduu iga soo horbaxana garan maayo isagana ulama jeedo khudbadayda khudbadaydu waa si guud qof kasta oo xaqa ilaahay ka hor yimaada ayaanu ka hadlayay cid gaarun ka hadlay ma jirto isagaa sheegi doona halka sida gaar aan ka sheegaa magiciisan ku sheegay khudbadayna way duubantay dibna waa loo dhegeysan karaa isagay u taallaa halku leeyahy wuu igu sheeganay isagaa cadayn doona isagaa la weydiinayaa bayinada inay khudbadaydu way duuban tahay hadduu dacwoodiy haddaanu dacwoonin dee dalka shuruuc baa ka jirta wixii la weydiiyaan u saa imika adiga kugu jawaabayo ayaan uga jawaabaya si kashiyalaabo furan dhibna uma arka hadduu isagu isku fasaray laakiin waa isaga la weydiiyaa halkuu ka keenay inaan isaga u jeeday magiciisa ma ku sheegay masiifadiisaan sheegay xaggeen ka keenay waxuu ka keenay isagu garyaqaan sare guuleed dafac wuxuu ku doodayaa in aad isaga u jeeday khudbadaas oo masaajidka dhexdiisa aad arrintaa kaga hadashay si adagna aad dabcan ula hadashay arrintaas markaa ma waxaad leedahay isaga uma jeedin hadalkaygu uu duuban yahay haddii uu isagu magiciisa aan ku sheegay ama isaga waxa weyaan aan ku magac dhabay dee waa laga helaya waa la soo saari doonaa
halka isagu leeyahayna la ii jeeday ul cirka loo tuuray hadda adigu isku beegto diyaaday ku taala haduu isagu isku fasiro khudbadii isagay jirtaa laakiin uma magac dhabin isaga iyo cid kala toona kuma magac dhabin khudbadii khudbadaada sheekh waxa kale oo aad soo hadal qaatay in dhalinyaradii derbi jiifka ahaa ee dhowaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xidhay hase yeeshee markii dabadoodid badan oo xisbiga mucaaradka wadani uu u galay la soo daayay arrintaa waxaad sheegtay inay dhalinyaradu khaldanaayeen maxkamaduna way hadashay waxaad tiri wax khalada dhalinyarada laguma helin adoo halkeed ka keetay khaladka dhalinyarada aad ku sheegtay derbi jiifta tusaalan u soo qaatay anigu dad laga yaabo inay qalad sameeyeen oo la xukumo way dhici kartaa markaan waxaan wax kasta oo xukun ku dhaca qalad ma aha cid kasta oo xukun ku dhaca qalad ma aha mucaaradka markaad sheegaysana waxaan ku yidhi ereygan uu duuman yahay wixii xun mucaarad wax wanaagsana mucaaradina waxaan ku yidhi waxa laga yaabaa inay dadkaasi igu qaldanaayeen ama inay dhibaato geysteen ciddii dhibaatada u geysteen laga mumtalakaad la wada leeyahay inay wax weeyaan ay ku duuleen marka taasi guud baan u hadlaa anigu maxkamadda siideynteedina kama hadal xukunkeedina kamaan hadal dad badan oo si kuu dhaliyasay waxay leeyihiin madaxweynahana waa isku deegaan sidoo kale dadka qaar ayaa kugu eedeynaya in qadaraasyo ay leeyihiin kutubtii madaxweynaha in isaga la siiyey arrimo kale oo kutubtii madaxweynaha magaciisa ku qornaa ee dhowaan la qaybinayay bal guud ahaan arrimahaas maxaad ka leed wallaahi taasniyow waxaan filayaa waa arrin daciifa weyaano aada qofka waxaa ku wareegaana waa qof aan aaminsanahay inuu qof iska liito isagoo xanuunsanayay madaxweynuhu waa shaqs in madaxweynaha iskure la noqdaana dembi maaha ummadda ilaahayna waa qabaa'il ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ilaahay baa qabaa'il naga dhigay qofku meelunbuu kasoo jeedaa kasoo jeedka madaxweynaha kasoo jeeda meel kasoo wada jeednana macnaheedu ma aha inaan dulmi iyo gardarro anigu difaaco anigu sharci iyo diin baan ka hadlaa masaajid baan ka khudbadayaa dadka wax anfacayaan kala hadlaa siyaasaddana kuma jira siyaasina maya xilna mahayo waxay noqotay kutubta kutubta madaxweynuhu waa wax shaqsiyadiisa uu waqfistay oo ajir ilaahay uu kaga doonayo qandaraasna la meedhaa kaasoo kale waxaan ka baqayaa maalindho masaajidada la yidhahda cid baa la siiyey masaajidkaa ninka ilaahay dadku qofku ilaahay dartii u dhisayo laga cid baa la siiyey waa arrimaha inaga maqan in la saxa u baahan maktab kutubtana cidda soo daabacday maktabad weeye way ku cadday maktabatu baabusalaam baa ladhahda magaceedu uu ku cadyay Badri Koosaar Maxamuud Telefishanka Arial Hargeysa.